بسم الله الرحمن الرحيم هلكني وسهن اكاديمي هويغا برشده اقونتا يو حرفدها ولي وحالي كو كودي جيرناي كورس كانو كو بارانينا بايولوجي او مركاسي كورس كانو كو بارانينا ماده بايولوجي غار ان فصل فروم 3 وحال مرينا ليزون 4 او مركاسي 10 كا افراد 10 كانو وحالي كو بارانينا waxa la yaqaan libidis iyo markaasii aynu ku baraneyna marka aan joogno libidiska ama erayga libid iyo sidoo kale waxa jira wax la yaqaan fatis labadan eray macna ahaan waa isku mid ee kaliya waxay ku kala duwan yihiin libid waa greek word way ama laakin fat kuwa waa english word way marka sidaas ay ku kala duwan yihiin labadoodu waa isku mid marka cashirkeena cawaagis waa libidis ayaan markaasii cashirkan uga hadlayna waxaan filaa marka saddexdii cashir aynu hore u soo daawanay si fiican loo fahmay hadii ay jiraan su'aalo ku saabsan saddexdaas cashirna waad ina soo weydiin kartaa waxaad nagala soo hadli kartaa whatsapp telegram ama email idin soo diri kartaa adigoo fariintaada cinwaan uga dhigaya qaybta aad rabto inaad su'aal ka weydiiso sidoo kale waxaan filaa tarinkii ka jeediyay muqaaladii hore ee afarta ee saddexda ahaan in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono taa ku saabsanayd in aanigaan waxyaabo badan ku saabsan in markaasi dhalaadiyo in gudaha marka course ku waa biology from 3 waa from 3 lesson 4 oo markaasi 10 ka farad waa libidis iyo markaas kaga hadlayna oo markaasi duxda ah hadii markaasi aynu adno libidiska marka hore maxay yihiin libidis waxa la yiri are large non-polar organic molecules way molecule organic ah oo polar aan ahayn polar iyo non-polar ne waxa ku soo qaadanay form 2 ga hadii sharaxaad kale uma sii baxna macnaheedu waxa weey they do not dissolve in water kuma milmi karaan biyo kuma milman waxa weey eega waxa weey molecule-da oo yani aan ku milmeynin ee biyaha wax la yaqaan waa non-polar ama laakin polar molecules ka biyaha way ku milmi karaan waa lipid molecules marka ayagu half waxay leeyihiin high ratio ay leeyihiin ama ratio de sami aad u badan ama aad u sareeyo of carbon and hydrogen ay leeyihiin marka la fiiriyo maxay oxygen carbohydrate marka la joogo carbohydrates ka yani kuwa ay leeyihiin marka la fiiriyo waxa waye lipids ka waxay ayagu leeyihiin carbon iyo hydrogen ka badan tan hydrogen ka si markaasi ka duwan sida markaasi carbohydrate uu leeyahay lipids ka marka include waxa kamid ah saddex qaybood uu ka kooban yahay fats and oils phospholipids iyo sidoo kale steroids marka steroids ka ayagu waxa waye ama saddexdan mid mid ayaan u qaadan dhigayna oils ka and fats ka waxa waye are the second main source waa isha labaad ee ugu weyn ee energy laga helo after carbohydrates marka la joogo duxuda iyo saliida waa isha labaad ee ugu weyn ee laga helo tamar marka laga soo tago carbohydrates waxaan soo sheegnay waa noolaha isha ugu weyn ee tamarta uu markaasi ka helo waa lipid molecules marka half waxa ay leeyihiin larger number of carbon hydrogen bonds dabaro hydrogen iyo markaasi carbon ah oo tir ahaan aad u badan ay leeyihiin oo per gram gramkiiba yani tir badan ayaa laga helaa marka la fiiriyo other organic molecules compounds du yani waxa way kuwa kale ama organic compounds kale oo carbohydrates ka proteins ka iyo sidoo kale nucleic acid ka marka la fiiriyo ayaga ayaa ah kuwa markaasi ugu badan so marka sidaas daraadeed they store waxay keydiyaan more energy ayaa waxay ku keydiyaan per gram gramkiiba tamar badan ayaa markaasi lagu keydiyaa waa mid mid oo kala qaadina marka saddexda qaybood waxa loo yaqaan fats ka ama lipids ka marka ka kooban tahay fats and oils ayaa ku hormarayna fats ayagu arfoon waxa laga helaa animals ayaa laga helaa xayawaanada while oils halka saliid ayada arfoon laga helo plant leaves calenta yani dhirta laga helaa fruits miraha dhirta laga helaa seeds iniinta dhirta leh waa markaasi laga helaa marka waxay ku kala duwan yihiin oo yani waa waye meesha laga helo marka laga fiiriyo fatiska waxa laga helaa animaliska halka balantiska yaa wax loo yaqaan oiliska iga laga helo balant leaves fruits and seeds marka laga helo hawfis kasta waa tahay few animals xayawaano oo yar ayaa sida sida weeliska ama nibiriga ya container wuxuu ka kooban oil ayuu ka kooban yahay yani wax yar noolayaal yar ayaa laga helaa inay wax loo yaqaan oils ayagu ay leeyeen fatis and oils marka laga hadlo are similar waa islam waa isku mid ayaga except marka laga reebo that oils oils ka waa liquid way at room temperature marka la joogo room temperature ka while fatis ka ayaga solid ay noqonayaan marka la joogo room temperature ka yani mission saas ay kula duwan ama laakin marka la fiiriyo meesha laga helayo waxa way waa animals iyo plants marka ay ugu keenay most of fatty acids marka inta badan fatty acids ka consists of waxay ka kooban yihiin 16 to 18 carbon atoms marka ka kooban yihiin some fatty acids ka qaar ayaga are saturated way waa kuwa dheregsan way as those in fatty marka la fiiriyo fatty ka madduxda marka la fiiriyo way others halka kuwa kalena ayagu are yihiin maxay unsaturated kuwa aan dheregsanayn like sida waxa kamid ah maxay those are found kuwa laga helo maxay wax loo yaqaan oils yani waxa way fatty acids ka
laga helo fatiska ama duuxda laga helo waa saturated way kuwa dhereksan fatty acidska laga helo saliidana waa unsaturated way kuwa aan dhereksanayn marka waa mission waa way kala duwanaanshaha fatty and oils way markana waa phospholipids phospholipids ay guu half ahayn 2 ay leeyihiin laana laba fatty acids raydaradan marka la fiiriyo maxay 3 fatty acids ay markaas ay leeyihiin kuwaas oo attached ku dhigan to a molecule of glycerol ay markaas ku dhigan they have ay guhaleen phosphate group ilayn phosphate group waxa way chemistry aan ku soo qaadanay kuwaas oo attached to ku dhigan maxay the third carbon of the glycerol yani carbon saddexaad ee glycerol ay markaas ka dhigan the cell membrane marka xuubka unuga ismeeda waxa uu ka sameysan yahay 2 layers laba lakab oo phospholipids ah oo phospholipid hada qaybtan way hadana kooladu waxa la yiraahdaa maxay lipid bilayer ee yiraahdaa lipid bilayer marka waa qaybta markaas sameysay way cell membrane waxa soo sheegnay cell wall-ka waxa sameeya wax la yaqaan ama sokor ayaa sameysa oo marka la yiraahdo cellulose ama laakin cell membrane-ka ayaga waxa sameeya wax loo yaqaan lipid gar ahaan nooca loo yaqaan phospholipid lipid ka sameeyay wax la yiraahdo lipid bilayer ee marka la yiraahdo they inability to dissolve in water yani waa way awood la'aanta oo san ku qasmeynin biyaha alois waxa uu ogolaanaysa the cell unuga waxay to form inuu sameeyo barrier barrier wax la yiraahdo gidaar aan laga gudbi karin kaasoo loo sameeyay between inta u dhaxeysa inside and outside of the cell gudaha iyo sidoo kale dibada yani unuga uu leeyahay qayb saddexaad wax la yiraahdo steroids ee marka la yiraahdo steroids molecules molecule ee steroids ka yar composed of ka kooban 4 fixed carbon rings ka kooban yihiin 4 carbon over reaction with kuwaas oo lale waxay leeyihiin by various functional groups koox shaqeed oo kala duwan kuwaas oo attached to them oo ayaga markaas ku dhigan many animal hormones xayawaano badan oo animalka ama xayawaanka ama hormones badan oo xayawaanka markaas laga helo sida oo ka mid yihiin maxay male hormone oo markaas ah testosterone ayaga steroid compound is what is called steroid away am steroid way one of the most familiar steroid in human is cholesterol mid ka mid ah steroid ka oo lipids ka mid ah oo markaas ugu badan ee laga helo bini'aadamka laga helo waxa way waxa leedahay cholesterol ee leedahay cholesterol ka marka ayada wa lipid way it is needed to loo baahan yahay by the body u baahan jirka for the nerve and other cells to function normality si nerbaha ama dareensidaha iyo sidoo kale unugyada kale ay ugu shaqeeyaan si caadi ah waxa loo baahan yahay waxa loo yaqaan cholesterol oo markaasi cadadkeedii ama xadigeedii markaasi uu sugan yahay loo ogyahay it's also component sidoo kale waa qayb kamid ah oo steroidska ama wax loo yaqaan cholesterol waa qayb kamid ah cell membrane-ka other examples marka tusaaleyaal kale oo cholesterol marka laga soo tago tusaaleyaal kale oo steroids waxa kamid ah cortisone hormone hormoonka la yiraahdo cortisone iyo sidoo kale vitamin D waxay tusaale u yihiin waxa loo yaqaan steroids waxaan filaa markii 10 kan wax badan laga fahmay marka waa exercise layli ama weydiimo su'aash kubad wax layli what are lipids waa maxay lipids waxa la yiraahdaa lipids there are waxa jira 3 types of lipids ee jirta what are they maxay kaliin differentiate waxa kala socda fats and oils the cell membrane marka aan joogno is made up of ku sameys 2 layers of phospholipid iyo ka sameysan yahay laba lakab of phospholipids ah phospholipid lipids ee hoostaga what are they ama waxa way maxaa lagu magacaaba lakabkaasi uu ka sameysan yahay maxaa lagu magacaaba define waxaad qaada steroid molecules waxa leedahay why cholesterol is needed maxaa horta cholesterolka loogu baahan yahay waxaan filaa markii 10 kan si fiican loo fahmay intaan ku soo gabagabeynayna 10 kan intaan ku kulmi doono 10 kan 10 xigana waxaan idin kaga tagayna sida ay nabadiino wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh